من رميسان تهي إن دوندن أي نكون نولنهاي أي كنو ليهين بني آدم وكي عن أهين بني آدم أغلق كونغرسك أي ودن كمكسيكو أي الوصو بندقي قلفوف كهراديق وحو إيك بني آدم وعن أهين بني آدم صحة لون يقانو إليان هراديق بني آدم وكهان أو كون سنجرئه أي لغيه لي مركي هوري دالك بيرو وحان سؤال بذن وكأبوري قدها دالك مكسيكو يبرح بلشدا سحوف رير مكسيكا ayaa dooda aqalka ku soo bandhigay sawir uu ka bini aadamka oo kale ah oo leh muqaalka qof caadi ah sida faro iyo lugo ogow dadka oo dhan isku ma raacsan arintan dowliye hore oo ka tirsan ciidamada badda ee Mareykanka sidoo kale ka soo qayb galay dhageysiga dooda aqalka kongareeska ee Mexico ayaa dhaleeciyay arinta soo bandhigida bini aadamkaan isagoo ku tilmaamay wax aan jirin wasiirka dhaqanka ee Peru Leslie ayaa sheegtay in aysan jirin hay'ad cilmi baariseed oo ku taala Koonfurta Ameerika oo aqoonsatay xaraadiga kuwa aan ahayn bini aadamka waxaana su'aal ay ka keentay sida qolfoofkan looga qaaday waddanka Peru. Saxafiga reer Mexico oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegay in dadka dhaleeceeyay aanay wali soo bandhigin cadeymo ay kaga hortagayaan sheegashadiisa. 10 sano ee la soo dhaafay waxa soo badanayay sheegashooyinka ku saabsan jiritaanka bini aadam oo ka ku nool dunidan. Laakiin dhammaan sheegashooyinkaas ayaan haysan cadeyn cilmi ah oo cad si markaa loo xaqiijiyo saxnimadooda. Saynisyahanno badan ayaa dhankooda taageeraya fikradaha ah jiritaanka nolosha macquulka ah ee caalamka, laakiin ma haysan wax cadeyn cilmi ah oo la diiwaangeliyay. Haddii aad dhameysatay warbixintan bilow ilaa dhammaad, maxaa kaaga baxay? Nala wadaag fikirkaaga iyo aragtidaada qaybta hoose ee commentiga.